salaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaantiin bahda miidiyaha waan idin salaamayaa, waad idku mahadsantihiin inaan idin yeernay ood aqbashay inaad noo timaadaan. Runtii maan jeclayn inaan waxyaabaha aada u hooseeya ka jawaabno, laakiin hadday beentu lagu celceliyo way rumowdaa. Waxaan doonaynay iminka barnaamij ka baxa TV-gan Home Cable TV oo la yidhaahdo barnaamijka Good Governance Kamba Mamnuuda Wanaaga, laakiin anugu aan isleeyahay waa barnaamijka aan u bixin lahaa barnaamijka propagandada iyo beenta Somaliland ayaan jeclahay inaan dhowrkan mudood ka idhaahno. Runtii qofka barnaamijka diyaarinaya inta badan waa researcher. Researcherkuna waxaa fiican wuxuu diyaarinayo inuu xog iyo xaqiiq facts and figures ummadda maaragtay usoo bandhigo. Waxaan aad moodaa barnaamij muddo soo socday weeyaan. Horta waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamijka aada u hooseeya noocaasoo kale inaan ka jawaabno, laakiin haddana shacbiweynaha Soomaaliland si aan macnihii aan majarahooga looga celinin baan jeclaysanay inaan dhowr kale mudooda kooma ka nidhano. Horta waxaa ka muuqata barnaamijka aqoon darro maamul iyo aqoon darro xagga shuruucda dalka iyo shuruucda dalka iyo hay-adaha dowladda structurekooga iyo nidaamkoogaba. Waxaa kaloo ka muuqata aqoon darro xagga mashaariicda, saddexda aqoon darro aanu jeclay marka hore inaan saxno. Aqoon darro maamul baa ka muuqata, oo marka aad doonayso inaad institution wax ka sheegto waxaa fiican inaad institution-kiisa iyo hay-adihiisa iyo shaqaalihiisa iyo wixiisaba amba si fiican aad uga hadasho, amba aanad gowrgowrin, aada maaragtay si ballaaran aad uga hadasho. Waxaan jeclayn wasaaraddan oon habeen hore ka arkayay barnaamijka iyo xalayba inaan saxo. Hortu sida uu sheegay wasaaraddu waa wasaarad cusub oo wasaaraddii cusba ee qaranka lagu soo kordhiyey. Wasaaraddani waa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasaaraddan shaqaalaha wasaaraddu sida uu sheegay waxa weeyaan waa qeyb ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga. Waxaa jira waaxo inta badan cross-cutter oo ay wasaaraddu wadaagaan sida admin and finance oo kale iyo qorsheynta oo kale, laakiin wasaaraddu lama wareegin un kalluumeysiga shaqaale kalluumeysiga. Waxay la wareegtay shaqaalihii gaadiidka waaxda gaadiidka oo labaad laab amba saddex laab ka badnaa wasaaradaha kalluumeysiga. Kalluumeysiga laba waaxood baa lagala wareegay, wasaaradduna waa shan waaxood. Waxaa kaloo hoos yimaada hay-adda horumarinta wadooyinka RDA. Shaqaalaha wasaaraddu wax ku dhowaad waa 420 shaqaalaha. Waxaan sinnaa wasaaraddan waa wasaaradda keliya, laba saddex wasaaradooduba ka shaqaalo badan wasaaradda caafimaadka, ta waxbarashada iyo ta maaliyadda. Shaqaalahaas waa shaqaale xirfad leh. Marka horta waxaan doonayaa inaan saxo qodobkaas maamul aqoon darradu inaka ka haysatay. Qodobka labaad waa xeerarka dalka iyo shuruucda iyo dhismaha laamaha dowladda. Waxaa ka muuqatay inankaasi mu fiicnayn qof noocaas oo kale ah. Nin baa wuxuu yidhi hebel waa buug buug sitay, inaka waxaan umalayn inuu hadda waa buug buug sitay uun. Waxaa jira xeerka maamulka gobolada degmooyinka xeer 23 iyo xeerka xeer 56 2016, xeerka wadamarista iyo xeer nidaamiyaha 01 2018, xeerka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu. Intuba waxay sameynayaan wax la yidhaahdo segregation of power. Wasaaradda iyo dowladaha hoose waxbay ka mas-uul yihiin, xadna way kala leeyihiin. Wasaaraddeedu waxay ka mas-uuliyadda mas-uuliyaddeedu waxay ka bilaabantaa waxay ka mas-uultahay waa highways-ka iyo wadooyinka dibadda, laakiin waxa magaalada gudaheega iyo bus station-ada iyo waxa ku shaqo leh dowladaha hoose. Wasaaraddu kama shaqeyso bus station iyo kala xadaynta basaska iyo tagaasida. Marka waxaad moodaa sida wasaaradda iyo mas-uuliyaadkeegu si cad wax ugu qoran yihiin xeer nidaamiyaha madaxweynaha xeer 2018, qodobkiisa 25-aad oo ka kooban 13 farqadood. Marka waxaan jeclaan lahaa isagoo sheegay maamul wanaag
usheegay inuu wanaajiyo inuu shuruucdii dalka iyo xeerarkii dalka aanu aqoontaro badan baahsanayn inakaa ka hayso. Marka waxay ceeb ku tahay, ay nusqaab ku tahay TV-da ugu weynaa Soomaaliland oo kale inuu barnaamij noocaas oo kale ah oonaan edit karayn inuu ummadda ku sii daayo. Waxaa kaloo dhibaato ka haysatay mashaariicda dalka, aqoon umu haysan inakaasi, xogna kamu haynin. Home cable TV maanta arkiifyadiisa dhammaan waxaan ka hadlayo uu wada kaysan yihiin, kaydkiisa way ku wada jiraan. Soomaalida waxay tahay xalaal iftiin baa la qashaa, annagu faanina mayno, laakiin waxa iga wax qoran ee waana yaallaan. Waxaa jira buugga ay wasaaraddu soo saartay 2018 oo buuggaas home cable TV laftiisa koobi ka mid aan siinay, arkiifyadiisa way taallaa. Wasaaraddu waxay qabatay waa 23 mashruuc ayay qabatay, 23 mashruuc halkaasi ku qoran yihiin. Sidoo kale waa kan buuggan labaad, buugga waxaa soo saartay wasaaradda qorsheynta qaranka wa National Progress Report-ka. Wasaaraddu waxay ku qabatay page dhan bay ku leedahay, isaguna waa yaalla hadduu baahnaan lahaa, hadduu research sameynayo de. Waxaa kaloo jira buugay soo koobtay xukuumaddu oo la yidhaahdo waxqabadka 2018-ka, wasaaradduna ay section ku leedahay, isla markaas 23 mashruuc way ku jiraan. Mashaariicda ugu waaweyn ay wasaaraddu qabatay ee ugu ballaaran waxaa ka mid ah, waad ogtihiin, mashruuca wadada gobollada Sool ee gobollada Sanaag iyo Togdheer ayaa ka mid ah, oo sanadkii 2018-kii wasaaraddu ay dhistay 60 kilomitir. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo aqoondarrada xagga mashaariicda ka haysata inakaasi fasalka iyo wadada wax isku haystaa inay isku kus yihiin. Wax la dhiso, wax ugu qaalisan wax la yidhaha infrastructure-ka oo wadooyinka, eroboodada iyo dekedaha, waxaa laga yaabaa halka kilomitir inuu 1 million noqdo, 1 million inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Imika mashruuca Hargeysa bypass oo aan la bilgeliyey oo 22 kilomitir, shirkadda iga horreysay 16 million bay soo jeedisay budgetka wasaaradda ugu jiray sanadkii hore iyo hay-adda wadooyinkana wuxuu ahaa, waxay ahayd 4 million. Waxaa kaloo nasiib darro ah 2018-kii in ka badan 280 kilomitir oo wadooyina oo inta udhexaysa, waxaas waxay ku wada qoran yihiin buugaagtaasi ku qoran yihiin 280 kilomitir oo udhexaysa, waxaa dayactir lagu sameeyey inta udhexaysa wadada Hargeysa ilaa iyo Burco 280 kilomitir. Waxaa dayactir lagu sameeyey gobolka Sool, Tukaraq, wax laga qabtay 280 kilomitir oo ay duufaanta waxyeelisay wadooyinkii Fiira Rooriska ahaa. Marka kolley waxaan jeclay iyadoo detailer halkan aad ka heli doona 23 mashruuc, waana nin kasta uu koobigiisa u sawiran doonaa. Marka waxaad jirtaa dee aqoon darro inaka ka haysato, wax allaal wax la qabtay ma jirto. Isagaana insha allah cadayn doona. Haddaan u soo noqdo miisaaniyadda uu ka hadlay, horta waxaan aqoon darro weyn baa ka haysatay wasaaradda structure-ka horaan u sheegay. Wasaaradda waxaa sameeyay hay-adda horumarinta wadooyinka. Miisaaniyaddii 2018-kii 80% miisaaniyaddaas waxay isticmaalaysay hay-adda ee wasaaraddu ma isticmaalayn. 80% waxaa isticmaalaysay hay-adda horumarinta wadooyinka. Waanan ka anagu saxno agaasimi guud waa jooga, isagoo agaasimi guud 120% ayuu miisaaniyadda 2018 ka isticmaalay. 2019 hay-adda horumarinta wadooyinka 104.5% ayay isticmaalaysaa. Waxay isticmaashay waxa u harsan 5.5% oo miisaaniyadda ka mid ah waxaa loogu talagalay mashruuc gobolka Togdheera, caasimadda caasimadiisa Burco, oo bariish cusub laga dhisi doono qayb ka mid ah imkaanu sii dayna 20% baa wasaaraddu soo hadhay. Markaa hortu waxaa fiicnaan lahayd
in marka aad ummad wax u bandhigayso xog fiicanoo ummadda ku qanaada inaan waxaagu noqon cayeeb iyo cayeebeen. Barnaamijkan waxaan u arkaynaa inuu yahay barnaamij inay ciid ku dhex jirto oo magaraasa ah barnaamij propaganda. Haddii aan usoo noqdo sanadka 2019 mashaariicda imika gacanta lagu hayo infrastructureka waa ilaa 7 mashruuc. Waxaad moodaa inankaasi Somaliland inuu yaqaano wixii Hargeysa Galbeed ka xiga. Hargeysa Galbeedkayga ha sheege ma wuxuu iloobay mashruucan weyn ka socda gobolka awdal riishka weyne la dhisaayo, riishka weyn Xamuud inuu ku daray haddu wax kale Galbeedkuna hadduu sheegayo malaa Galbeedku waxa siin malaa Hargeysa Galbeedkaygun buu yaqaana Somaliland inuu ku daray ahayd waxyaabaha kale cajiibka ah. Mashruuca jisadha hay-addu jisadhu inaga caawinayso Hargeysa Kalabayd muu eegin muu darsin dhowr jeer waan ku celinay waanan ku celinaynaa dowladda 110 ka mid ah waa 4 million mashruucaas lacag 400 kun oo dollarda oo miisaaniyadeeda ka noqonaysa 900 ayaan ku darayna 900 miisaaniyadeena ka noqonaysa 910 ka noqonaysa mashruuca ayaa lagu daraya. Waxyaabaha kale cajiibka ah malaa 2 bilood ka hor dalka uu ka maqnaayo bil ka hor hay-adda horumarinta wadooyinka waxaa loo siibay qalab fara badan, qalabkaasi ku kacayay ilaa 700 kun oo dollar. Marka la isku daro tirada guud sanadka loo siibiyey sanadkan qura haddama sanadkii 2018ka sanadkan 2019ka 25% ka mid a miisaaniyadeedii in ku dhow waxaa lagu siibiyey qalab ay ka mid tahay cagafyo, greedarro, buldoseries, booyado, iskirgooyin. Marka runtii waxaan anugu marka doonaynaa intaa inaan iftiimino waxaan ka codsanaynaa TV-ga maamulkiisa iyo madaxdiisaba inay raaligelin 4 iyo 10 minit ah intii ay hadlayeen la mid ah ay na siiyaan. Hadday bixin waayaan annagu isxagxagan mayno, TV-na eriyan mayno. Dalku wuxuu leeyahay siduu sheegay waxa jira cadaalad baa shaqaysa. Kiiskayga isagoo caadiya waxaan u gudbin doonaa maxkamadda iyadoon lana xidhin way ku dalacamala xadhigee waxaan u gudbin doonaa maxkamadda inankaasi isagaa markaa wuxuu soo cadayn doonaa inaanu waxba qabanin, wuxuu beenin doonaa waxaanu qabanay oran doonaa waxba kama jiraan, xaqiiqa raadinna waa loo diri doonaa. Marka waxaan jecelahay hadalkayga kooban inaan intaa yar aan u iftiimiyo barnaamijkaasina aan soo xasuus leeyahay wuxuu ceeb ku yahay TV-yada qaranka oo kale in wax noocaas oo kale laga sii daayo. Waalid maasantii, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.